yaalow maantayta iyo zamanka hadda aan marayna dadkii walaalaha oo muslimiinta oo wanaagsan farahoodi wax ku jira laga baxaya walaga fara muroojin adigoo aan xoog lagu sheeganin in shabaka iyo gob lagu dhiga laga mara fara muroojin gob waa taqaanasom waad garad baasha lagu daban jiray muxuu ahaa eelada iyo shabaka noola dhigtay cadawga ilaahay subhanahu wa ta'ala diintiisa ba shabaka noo dhigatay in badanna ma dareensana bal shabakada ayada ah waxa loo sawiray inay tahay hormar iyo magaalnimo wiilal yara arkay hadda oo telefoon weyn haysto wax sawiraya galbeedka maanta waxay ku guuleysteen kana ugu weyn horumarka ay gaareen iyo dabinka ay dadku u dhiganayaan waxay ku guuleysteen kana ugu weyn tanin kasta oo iimaan leh qirayana in waxa weeye risaaladan waajib nasaarin inay tahay taa iyada uu qiraya aqli ilaahay siiyay muuqaalkan muuqda inaan gabadhi taasiya aan dhalay wiilkina kaasiya waa muuqaal horumar ah waa muuqaal reer magaalnimo laakiin ma ognahay arinta ayada ah wax maqluub ah oo madaxa ku socda inay yihiin oo rogan iyo shabaka noola dhigay inay tahay ma la socona mise lama socon ma la socona dad waalidiin aan nahay mise lama socon dad badan lama socdaan arinta ayada ama ha noqdaan hooyooyin ama aabayaal ha noqdeen cunug waxaad arkaysaa iskool ku jira oo aabihii uu bixin waayay fiigi bahal konton kun boqol kun oo wada sida oo kale waa gabar ama wiil tan uu wataa guriga kolkaad imaatid hooyadii guriga ay ka shaqaysaa waa nadiifisa cuntay karisa waxa weeye wax alla wixii hawshi guriga ku hawlanta ilmihii yaryarka ay dhasho isku nuuga ahaa cid shaqaale uma haysata way dhibootay markay rabtay ilmihii inay iska maaweeliso maxay samaysaa kana u shidi ma tahay misama horta ma tahay misma hooyinka qoslina kana u shidaa waa iska maaweelisaa wiil ama gabar waxaad arkaysaa reewajeer ah af talyaani ku hadlay af Chinese ku hadla arki af Soomaalina ma yaqaan ma jirtaa mise ma jirtaa isweydiine waa wax jira waa shabaka noola dhigay marka waa gob noo yeelow anagana maxaan moodnaa marka hormar reer magaalnimo aan moodaa ninka qofka telefoonka wato gacanta ku wata waa nin sharaf leh tusaale kale kolkaan ka siiya ma fahmi karnaa nin suud wata oo qurux badan jirkiisa dhisan yahay oo ku sii daray bahalka la yiraahdo takinka maxay la yiri tail ku sii daray oo meel qashin qub ah inta taagan wax ka guranaya oo qashinka guranaya ma ninka min fiyoobeysan waano man fiyoobeysan waano bahalkan waxa ku dhex jira wax alla wixii wasakh quranka oo dhan galbeedka ku jira ma tamisama wax alla wixii galbeed ku jira ninka isaga hoo nooca ah yaa wuxuu moodayaa arinta ayada reer magaalnimo inay tahay wuxuu furay waxa waa shabakadii furay wax alla wixii akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo anshaxiisa dhan burburin lahaa meeshan ku jira magaciis ninka isaga John ma magaci maxamed ali raha abdullah ali rahada waa shabaka loo dhigtay isaga la raba in la baabi'iyo suu gurigiisu u baabi'in lahaa wuxuu nin toosan oo aqli leh oo wasiir ama hebel bumoodi laakiin waa nin waalo runta marka loo dhaca walidaalika shabakooyinka noola dhigtay ama qof weyn ha noqdo ama da'yar ha noqotay noola dhigtay tan kamid walaalyaalo hooyooyinka markan kalimeer u sheedii nabigeeni salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ilaahay uu sharfay khalqada ilaahay ka sharfay وأنبياء الرسول أردن إله إمام أقول لجي
ayaa waxa hadaladiisa kamid markii la weydiiyay caasha nabiga akhlaaqdiisa maxay ahayd quraanka ma naga tagay maanta ma joog misuu maqay uu jooga inta ilaahay waafaji inta yarta ah in la mid ah yuu ku soo haray runta mar loo dhaca inaan anaga aan cirina bal nabiga calayhi salaam akhlaaqdiisa aan carruurta ku tarbiyayna miisan sharaf ahayn miisan ahayn mid akhari adduun aan ku badbaadi karna miyaysan ahayn wal galbeedkii annagoon ogan bayna qaateen runta marka loo dhaca hooyay qaateen aabay qaateen gabadhi qaateen hadda ciyaalkii markan dib iskugu laabano anaga guriga ku laaban ani waalidaata hadna waalidaata wiilka ka soo qaad dharqaadkiisii aaw wiilka guriga ka baxaya hooyo walaashay ee suuqa aadaya bahal yaro tiyuub ah oo sidii baybka ah hooyo ila qaba ma ka baxa miska ma bax hooyo ila qaba hatta uniformkii aad u soo iibisay oo iskoolka wax soo baraatiri markuu ka qaatay kadib wuxuu geyn maxay tahay sharqaanka uu geyn markaas lugtu ku dhijin adoo waad aragtaa aabihi waa arkaa cid ka celinaysa waa yarta illa man rahima rabbuh gabadhi markay guriga ka baxays nabiga calayhi salaatu salaam ninkii waxa xadiidkiisa in xasuusinay wuxuu yiri hadalkan soo gaabin wuxuu yiri ayu mamra'atin gabar ka baxday guriga oo barafuun marsatay in carafkeeda la hela daraade oo koox martay kooxdii ay تعسف ريحها أي مرس أي قادنيس إلا النبي عليه الصلاة والسلام حير النبي فهي زانية بعد الرواية سدح جرب النبي كعلي صلوات ربي والسلام عليه كبه فيري إلهي مركو ليه ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن والقرآن كيقول هذا السؤال سويدين ولا لا تين سوينجنا لما هذا gabadha kabtad u soo iibin oo suuq mujinga ugu soo iibin suuq mugdi oo ka gaarisay adigu soo iibin bahal inta ay waxa way suranta gadaasha kabta u sarreysa u soo iibin iska daa xataa anshax ahaan caafimaad ahaan hataa dhabarkeed uma fiicna runtii marka loo dhaco lidalika gabadha ta u soo iibisay qoftaas ma mas'uuliyad ka tahay mise ayda mas'uul ka gabadha raqaadkeeda fiir wax la yiraahdo mooda wala yaqaan soo mooda maxay tahay mooda maxay dhijir fashion adiga waxaad raali ku tahay moodada raali ku tahay gabadhan raali kaga noqotay walaalahay hooyooyinka waxaan in leeyahay mas'uuliyada aydan saaran aabihina mas'uuliyada saaran waxa laga yaabaa aabaha luqmad raadin inuu ku maqan yahay oo guriga uu san joogin laakiin nin kasta mas'uuliyad gooni u saaran walaalayaalow waxaad moodaa biyo ka badan iyo dad ka badan baa waa ku qaataane waana la wataa doon kalaan saarana taanadii ma ti islaamka ma ti walaalma ku walaalowda ma doon kalaan saarana oo galbeedka iyo shabax uu noo dhigtay runtii markii loo dhaco waxaan leeyahay aan dib iskugu laabanna hadalkaygu wuu gaaban yahay laakiin waxaan rabaa aan ka fikirna guryahan ku noolna ma guryo ilaahay raali ka yahayba miswa guryo ilaahay ka caroonay wax dhaxyeela waxa ka baxaya mas'uuliyadda nagala raba oo islaami kale nagala doonay mid laga gudanayaa mise salada ma islaamka sheekh salaada soo tukutay cunug ma ah iyo quraanad barta kaliix ma ah war ma is wadataa oo cid isu dheelatiran ma tahay mise waa isdhaafsanta أنا وحنديه لها قبلها ولا لهي وضيالك مسؤولية وضع النهاية بل دب أن أقول لابنا وحن اسبدلين واكن إلهي وحفظيه أن هاي سنة سنة النبي صلوات ربي والسلام عليه منهج كان من اسبدلين ما والله قبل صدى الشدي سنة وأقول إلهي هرتيس لو قول يستوي وحد لأكته شالي إنان أهل الجنات أهين أو نغسو صار إبليس أبهن ووحى ومارت آدم وكسو صار أنا قال لك أن ما أنت جوجن هدان إسك غالب نقول نفتين أن كأت كان أي شيطان أهلك كل لابان وينه هدان كل لابان وهدان كأت كان وينه نفتين أي شيطان هدان كأت كان وينه ماشوا شيطان كجوجن وما نوضم بيسو أسفل سافرين